kusoo dhawaada calansida media fadlan hadii aad nagu cusubtaa subscribe saaro gumbeel kuro wararka ugu dambeeya haweenay uur ah ama xamil ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho isla markaasina dadka deegaanka ay aad ugu argagaxeen hase ahaatee warar dheeraad ayaa kasoo baxay halkaasi wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya dil xala haweenay uur lehed loogu geystay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dilkaas oo fuliyeen rag hubaysan amase ku hubaysan bistooladaha isla markaasina goobta ka baxsaday dadka xaafadaha degan qaarkood ayaa aad u argagaxay haweenaydaasi kadib markii ay halkaasi dhac iyo dil loogu geystay dilka ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska korontada waxaana la sheegay in haweenayda ay ka dhaga adeegtay inay raggaasi u furto dahab ay xirneed kadib ay toogteen iyaguna qaatay dahabkii iyo mobil wadatay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka islamarkaasina halkaasi meydkeeda ay kaga tageen haweeneyda oo dahab iyo maaragtay ku rarneed telefoonka ayaa isla markii la yiri keen hase ahaatee way ka dha adeegtay way xisdhaysa ciyaalkan yaryarka waxba ma dhici karaan hase ahaatee bistooladii ayaa xabada kaga fureen kadibna dahabkii ayay ka furteen mobilkan way ka qaatay helada haweeneydaasi ayaa lagu soo warramayaa in markii dambe ay meydka kasoo qaateen halkaasi sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamada ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi isla markaasina ilaa xaafadaha agagaarkaasi guriguri u gelayay wararka ayaa sheegaya in halkaasi dilka geystay oo ahaa laba nin oo mid ka mid ah gacanta lagu soo dhigay halka kii kalena ay weli ku raadjoogaan ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala hase ahaatee waxaa laga yaabaa ninka iminka la qabtay inuu sheegay ka kale sidaasna lagu raadjoogo hase ahaatee goor dhow lasoo qaban doona asigane ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Wadajir ee ku aadan dhacdadaadii argagaxa reebtay ee dadka deegaanka aad ugu argaxeen haddiiba sheekada ay saas marayso haweenay xaamila uur ah oo sidaa loo dilay hase ahaatee dadkii dhallinyarada ahaa ama dadkii caadiga ahaa waa sidee xaaladooda dadka deegaanka ayaa aad ugu argagaxay hooyo xaamil ah islamarkaasina hase ahaatee iyadoo mayd ah ee dahabkii kasii furteen muddooyinka u dambeeya waxaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ka dilaacay burcad dhibaato ku haya shacabka degmooyinka waxaana la sheegayaa in kooxahaasi oo qaati ka taagan shacabka hase ahaatee habeen iyo maalin ay dhac ka geystaan xaafadahaasi hase ahaatee maali caday ayaa waxaa la leeyahay dadka inay bistoolada ku qabtaan ayay mobeelada iyo waxay wataan ka qaataan kadibna ay dhahaan gadaalhaas oo fiirinin dhinaca kale allah u naxariistay dadkii ku riqoobay ee magaalada beledweyne ayaa lasoo sheegayaa dhammaan magacyadoodii qaarna waa la helay qaarna waa lagu baadi juraa dad mas-uuliyiina ayaa meydkooda lasoo helay maanta ilaa shan qofood hase ahaatee waxaa weli magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ka socdo baadi goob xooggan oo loogu jiro sidii lagu heli lahaa nolol iyo geeri toban qofood oo ka mid ahaa dadkii ay shalay la rogmatay doontii ku degtay magaalada beledweyne hase ahaatee ay ka badbaaday duqdii magaalada beledweyne safiyo sidoo kale duqii hore ee gobolka guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdifataaxna loo magacaabo ayaa halkaas kasoo badbaaday asigana inta la xaqiijiyey toban qof ayaa lahayn nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyeen waxaana socda baadi goob xooggan oo loogu jiro oo lagu qaaday sidii lagu raadin lahaa sidii lagu heli lahaa dadkii ku maqnaa halkaasi isla markaasina qaar ayaa waxaa la sheegaya iminkadani ama saacada ka hor ayaa ilaa shan qof meydkooda lasoo helay lasoo badbaaday ilaa iminkana haweenaydii ama laba haween ayaa la sheegay inay ku jiraan hase ahaatee haweenkii lama soo helin sidoo kale haddii aan magacyadii tiriyo shirmaarke khaliif xasan xoghayaha dowladda hoose ee beledweyne dahabo axmed xasan la taliyihii sare ee arrimaha haweenka ee madaxweynihii hir shabeelle khaliif xasan agaasimihii xafiiska duqa beledweyne deeqow cabdi cariif agaasimihii waaxda nadaafadda dowladda hoose ee beledweyne guuleed ibraahim it dowladda hoose beledweyne cabdi kaynaan cabdi kuus darawalkii duqda beledweyne shariif xasan guuleed shariif carabey ganacsata meydkiisa saakay ayaa la helay asigana sida la sheegay hase ahaatee gadaal ayaan ka sheegayna magacyada kale macalin nuur ganacsade asiguu maqan yahay axmed cali cusmaan axmed geney ganacsade muscab xuseen muuto darawal doonida rugmatay wiilkiisa waxaa sidoo kale dadka maqan ku jira wiil yar oo iskuulka ay magaciisa weli la xaqiijin dadka ayaana ka mid ahaa dadkii kala socday doontii shalay subax ku rugmatay magaalada beledweyne hase ahaatee iminka ayaa lasoo sheegayaa magacyada inta meyd ah oo iminka ay doonta soo qaatay sida la sheegayo meydka koowaad shariif waa la helay meydka labaad guuleed ibraahim asigana waa la helay meydka saddexaad sharmaarke khaliif asna waa la helay kan afaraad ayaa galaya deeqow cabdi kan shanaadna wuxuu noqonayaa muscab xuseen hase ahaatee weli waxaa baadi goobkaas loogu jiraa in arintaasi ay si deg deg ah loo soo helo sidoo kale gurahooyinka talada cabsi qarax
sidoo kale qarax imanka la sheegaya ayaa soo baxaya. Dhinaca kale waxaa heshiiyey ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan idii haynaa daawadayaal. Madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir, kana mid ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ahlu sunna wal jamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka ahlu sunna. Heshiiska oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in ahlu sunna laga siiyo xildhibaanada galmudug ilaa 35 xildhibaan, halka 54 kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Heshiiska oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in ahlu sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wadajir ah u soo magacaabeen guddiga farsamada ee doorashooyinka galmudug. Heshiiska ayaa waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharbaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii ay la gashay ahlu sunna, taasoo sababtay xiisadda ka taagan dhuusmareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacaawday guddi ka kooban ilaa 13 xubnood oo kuwaasi oo farsamada doorashooyinka galmudug, waxaana taas ka hor timid ahlu sunna oo ku eedeysay dowladda inay ka baxday heshiiskii lala galay. Hase ahaatee, waatan maanta heshiiskii lala galay soo bandhigtay, taasna waxaa caddaanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ay ugu baxday ballantii ahlu sunna wal jamaaca. Madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir ayaa warqadda ku qorneen luqadda Ingiriiska u dira beesha caalamka, wuxuuna raaciyey heshiiska dhex maray dowladda iyo ahlu sunna. Wuxuu waraaqadda ku caddeeyey inay dowladda ka baxday heshiiskii la wada galay. Hase ahaatee, halkaasi ay fadeexad ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba heshiis halkaas kula gashay. Dhinaca kale, waxaa weli socda waanwaan arrintaas lagu xalinayo. Dhinaca kale, haddii aan u leexanno ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xafiiskiisa ku qaabilay Staffan Tillander, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Staffan Tillander. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee dowladood iyo labada shacab, iyo sidii wadida iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay ka qaybta ugu tahay dib u soo kabashada dalka Soomaaliya, isla markaasina dhaqaale badan ay dowladda Sweden ugu ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ku kabto. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladda saaxiibka ku dhowla ah Soomaaliya oo waqtiga dheer qaybta ka ahaa dadaallada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida uu xoojin lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa Oktoobar 16-kii 2019 waraaqadaha ka qaabilay safiirka ku gudoomay danjire staff oo bedelaya safiirka hore ee Sweden Anderen von Kuller, isla markaasina safiirkan cusub loo soo magacaabay. Xiriirka Sweden iyo Soomaaliya ayaa la leeyahay waa mid aad u qoto dheer. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in dowladda Sweden ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, isla markaasina ay hiil iyo hooba la taagan tahay. Maanta ayuu xafiiskiisa sida gaarka ku qaabilay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo daa wararkii ugu dambeeyay xiisa leh. Imanka waxaa la sheegayaa guriga hooyooyinka inuu qarax ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in fatahaadii webiga lagu baadin jiro. Arrintaasi musiibo qaran ay tahay. Madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gurmad degdeg ah u diray dadkii halkaasi ku waxyoolay. Hase ahaatee, qodobadaasi gadaal dambe ayaan kasoo dabadabanaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida. Fadlan ka mid noqo Calansida team oo subscribe ka saaro oo gombeelkan furo. Thank you.
Thank you.